intaa ka bacdi 32 sano waqti laga joogaa waxaa isoo galay geel shana. Geelaha shanta ayaa isoo galay 4 ilmo xasan qowlaha sheegtay calaamadooday lahaayeen. Halla waxaa lahaa qolo reer jalafa calaamadeeda lahayd. Qoorjar iyo waxay lahayd ma iloobin qoorjar iyo waxay lahayd kabaal iyo taraar. Ilaahay wuxuu i garansiiyey anoo nool xayiya inaan dadkii walaalahay ahaa oo xaqaas lahaa inaan cafi ka damco aan ka dalbo. Ilaahay baa mahadle, ilaahay baa halkaan iskugu keenay. Ilaahaygaasaa mahadle anigoo nool oo xayiya inaanu iskugu nimaadno ehelkii waxaas lahaa, xoolahaas lahaa iyo anigu inaan halkaan ku kulanno. Xoolihii ugu dhumay intaasay ahaayeen. Waxa wax u dhammaystiran yahay, ilaahay bay xaggiisay wax ka dhammaystiran yihiin. Qof bilaadan waxba dhammaystirna. Haddii geelaasu wax ka dhiman yihiin hilibkii geela, waxaan rabaa in la igu cafiyo oo dar ilaahay la ii cafiyo. Ayagana waxaan u keenay ilaahay baraka iyo xasanaad ilaahay ka siiyo. Dadkii xaqaas lahaa wixii dhintana ilaahay ha u naxariisto, mindhaa xaqoodu waa u tagahaya. Wixii noolla inay igu cafiyaan baan geelaas galabta u keenay. Odayaasha iyo nabadoonnimada iyo dowladda isugu dimid halkan, sidaasaan geelaas ku keenay. Jaamac Salaad, waxaan leenahay wixii aad keentay oo xoolaha ahaa oo kugu dhumay oo aad garatay inaad bixiso waa kaa qabanaynaa, waana kugu cafinaynaa. Ilmo Xasan guud ahaanna way isku yimaadeen, gaar ahaanna rag badan baa hadda jooga ee maqlahaya, waana isoo wakiisheen, waana kugu cafinaynaa. Waxaana leenahay cafi alle iyo masaabax. Waxaan leenahay walaale, aad iyo aad iyo aad ilaahayran raadi ha kaa noqdo, waayo binu aadanka shaydaan baa ku mataansan. Waxaan u balbalaariyey, waxaan tusay, haddii shaydaanka aadna ka adkaatay. Xalay baa nin wadaad waxaan ka dhagaysanayay, wuxuu yidhi ninka layaa dad buu xoog badan yahay, xooggu ma ahan buu yidhi. Dadka ninka dadka inta lalegda dhacya iskula dhacaan, waa ninka naftiisa ka adkaada oo shaydaanka iska dhiciya buu yidhi ninka. Ninkaas weeye, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waanad si fiican baadan yeesheen ku dayasho mudan. Waxaana leeyahay dadka kaloo islaamka oo xoolaha sidaas oo kale ay ugu baxsadeen, waxa weeyaan oo wixii nool ha iska keenayna, annaguna waa ku cafinaynaa, waa soo dhoweynaynaa, sidii bahalka xuubsan mayno, wixii ku dhumayna waa ku cafinaynaa, wixii hayana waa ka qabanaynaa. Waxaan leeyahay meel kasta ay joogaanba iyo xoolo kastoo dad islaameed oo kuwo kastaba ha ahaadeen inay iska celiyaan meel kastaba, kuwa qaybtan iyo dadkan kaliya maahane, waa qaybaha islaamka oo dhan. Xoolo la kala hayay oo lagu kala hayay siyaabihii Soomaaliya soo dhex maray oo dhac ahaa, ninka Jaamac Salaad oo iska soo celiyey xaqa islaamka. Qofka waxaa lii camalkii caqligu isku meel bay galaan, waa kii ku hormara, camalkiibaa ku hormaray, caqligiibaa usoo laabtay baan leeyahay. Xaqaas wuu iska soo celiyey 32 sano ay ahayd xilligaas, aniga waa garanayaa nin yar baan ahaa xilli horey ahayd. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay Jaamac Salaad, geelaas aad iska soo celiso, Ilmo Xasan diini ku soo wareejisay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan joognaa markaan ku daro meesha aan joogno Dareemaley meel la yidhaahdo, waxay u dhaxaysaa Guldogob iyo Saax Wanaagsan, deegaanka la yidhaahday kala badhaa. Labada beerood oo degan hal Guldogob iyo Saax Wanaagsan, ama aan dhaho Sacad iyo Leelkase, bay ka soo kala jeedaan labada qoloo. Saaka qolada geela iska celinaysa iyo qolada loo celinahayo intaba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan isku imaadkayaga. Waxaan u mahad celinahayaa Jaamac Xasan, Jaamac Salaad iyo wiilashiisa iyo intii ka shaqaysaba inuu iska soo celiyo maalkaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinahayaa. Soomaalidu wax badan bay soo mandho burbura. Waxaan leeyahay Jaamac Salaad ha lagu daydo, ha lagu daydaan leeyahay. Qof guri dhacay, qof geel dhacay, wax badan baa la kalayaa. Waa ognaa Soomaaliya waxa lixaadaga waa qabaa, wax badan baan waddanka ka ognahay. Waxaan leeyahay ninkaa odaga ha lagu daydo, hal iska celiyo ninkii maal qaba. Waxaan raad lahaynna ma jiraano, qof walba waa la og yahay guriga ninkii lahaa iyo ninkii geela lahaa iyo asalkiisi farciisa. Dad isyaqaano, walaalaho, darisoo, wax walbaaba dadku weeye waa la isyaqaanaa. Qaasaan waxaan leeyahay reemudug, wax badan baad kala haysaane, iscafiya. Ninkii xoolo xaq ninka kale leeyahay hayaan, ha cafiyo, hana u geeyo. Magacayga Bashiir Xasan Diini baa la yidhaahdaa, waxaanahay askari Soomaaliyeed oo federaalka, aniga iyo askartan kaleeto oo meesha ila taagtaagan boolis iyo militariba waa isugu jirnaa. Federaalka Soomaaliyeed baan nahay. Ilaah baa mahad u sugnaatay inaan maanta meesha aan imaano u dhaxaysa Guldogob iyo Saaxo, Saax Wanaagsan, waana shaqadeedii. Halkaanna waxaan u nimid geel baan kala wareejinaynaa insha allah biidnillaahi kariim. Geelaas aabbahay baa iska lahaa markii hore, haddana annagaa leh. Aniga ayaa wax kala joogay anoo jira 12 sano 32 sano ka hor. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ayaa ninka muxsinka oo la yiraahdo Cabdullaahi Jaamac Salaad
جامع سلاد أيا قعنت هذا دب ها جامع سلاد ده أيا ما أنت أو تاريخ ده أيتاي أنا صدقن كي بشي صدحات قعنت هذا كسوري شيء ما أنا وحنا أم هذا علينا الله سبحانه وتعالى مرك كوبات ما هذا لبان ده وحنا إسكال ده كان ومش إسكومي أهل ده يا أدرك جامع سلاد يويلش شيء سه بنا أم هذا علينا يا ده أنا وواجب نصارى مركزه إن أنا نمارنا ماله أنا كله تكشى غيره وهو الله يجي وحنو كتو وحنو متلينا دولة الصومالية متلينا